fursado badan bay ka helaan dhalinyarada waliba een awl la ismaha leeyladay laakiin si mararka qaar imka mar imka kale wal saleela macallimiinta wasaaradooyinka kale imaada deetana ciyaartooyo aan kubadooda hore loo arkay bartan lagu arkaa deetana laga qaata faa'iidooyinkaas dhan baa jirta walaal waa mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Hargeysa oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo daawanaya ciyaar halkani ka dhacaysa dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro waxay yihiin kuwa daawada kubadda cagta iyagoo soo buuxdhaafiya garoomada oo iyaguna ah goobo bishan barakeysan lagu qabto tartamo dhanka kubadda cagta waxaan maanta ku suganahay garoonkii Dareeriska xaafadda Biibsiga degmada Kobiisa Dukamey runtii garoonkan muddooyinkii ugu badnaa waxaan ahaa dhalinyaradii marna ku ciyaaraysay marna daawanaysay imika muddooyinkii ugu dambeeyay labadii sano ugu dambeeyay waan daawanayay intii horena waan ku ciyaaray runtii garoonkan waxaa ka qayb galaa laba koob baa lagu qabtaa koob Bida iyo koob Eda koobka Bida waxaa kasoo qayb galaa 10 kooxood oo magaalada Hargeysa ama caasimada ku ciyaara koobka Edana waxaa kasoo qayb galaa iyadana 12 kooxood oo inta ugu badan labeentii caasimada ay kubad ciyaarisay runtii kubadaha sidan oo kale bilaha Ramadaanta waxay faa'iido u leeyihiin dhalinyarada isdhexgal bulsheed weeyaan runtii waxaa lagagana baaqsadaa dee in dadkii meelaha laqwiga iyo ay iska fadhii lahaayeen dhalinyaradu ay dubnad iyo balaayo laadhuyo wax ciyaari lahaayeen dee inay fitness yar ka helaan waqtiga afurka ka horna ay ka tagaan oo dee guryahooda ay ku afuraan cibaadooyinkooda iyo xoogin halka ku dhamaystaan runtii muddooyinkii ugu dambeeyayna garoonku si fiican bay uga socdeen howlahan iminka ka socda guddina waa loo magacaabay garoonka dhalinyartii xaafadda runtii dee waxaan ku soo gabagabaynayaa un wax fiican baa socda kolley ay ciyaaruhu dhiirigelin u yihiin dhammaan dhalinyarada da'yarta halkii ay muqaadaraadka iyo dee magaranaysa ay ka cuni lahayd waxaa soo dhan waxa ugu wanaagsan in ay dee kubad baashaayeen kubadda la ciyaarsiiyo qoladooyinkan ganacsatadana waxaan ku boorin lahaa inay dhalinyarada ka war hayaan bogaadiyaan wixii dee facilities ay u baahan yihiin hadday garamaantahay hadday kabatay la dhiirigeliyo waayo maanta ciyaareen waxay maleen meel wanaagsan dad waaweyn baa kasoo qayb gala oo madaxa dee dad waaweyn oo imika hadday wasiiratay hadday madax dhaqameetay waad arkaysaan oday laa tarbunka geeska gees u buuxa waxaas waa dad madaxa dee oo jooga oo ciyaaraha xiisaynaya garoonkan inta badan runti waxaa daawada dhalinyaro aad u fara badan oo kaga reystay muqaadaraadka qaadka sigaarka iyo waxaas dhalinyartan inta badan waxaa ku boorinaya inay garoonka iska daawadaan si ay ugu nastaan waxyaabaha muqaadaraadka ganacsatadana waxaan soo jeedin lahaa inay dhalinyarada aad u madfikireeyaan si ay balwadaha uga jeestaan garoonkan laba kooxood baa ku ciyaara laba group baa ku ciyaara A iyo B marka inta badan si fiican ayay dadka u daawadaan garoonka oo dareenkoogu aad buu wanaagsan yahay maadaama bil khayr Ramadaan lagu jiro cibaadada soo dhameystaan dhalinyartu waxay waqtigooda badan ku qaataan waa garoonka oo ay daawadaan ciyaarta afarta ilaa shanta afurka ka hor intaa u dhaxaysa ayay iska daawadaan 10 sano u dambeysayba garoonka waan daawanay Ramadaan kasta oo intaas markan cibaadada soo dhameysto afarta ilaa shanta ayaan inta badan imaada marka laga soo tago daawashada kubadda cagta daayarta iyagu ciyaara kubadda ayay fursad u yihiin tartamada noocan oo kale ah waxaana dhacda in mararka qaar daayarta soo bandhiga kubad wanaaga ay qaataan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad walaal sportska aad buu wax u dhigtay walaal oo garoomada ma kala leh maadaama la xirayo de garoonka kubadda cagta stadionka de ciyaartooyadii dawladaha oo dhan wasaaradaha oo dhan ayaa ciyaarsa koobka Ramadaanta marka taas ay keenaysaa in odayaashii de doonaysay macnaha kaliya dabeeb bilcamalkaana ay doonayaan garoomada inay buuxiyaan dadkii kala mashquulsanaanay de kaliya dabeeb maadaama firaaqaha haystaan ay garoomadii soo buuxiyaan fursado badan bay ka helaan dhalinyarada waliba awl la ismaha leeyladay laakiin se mararka qaar imika mar imika kale wal saleela macallimiinta wasaaradooyinka kale imaada deetana ciyaartooyo aan kubadooda hore loo arko baa bartan lagu arkaa deetana laga qaataa faa'iidooyinkaas dhan baa ku jirta aniga shaqsiyan aad baan wallahi ku faraxsanahay maadaama de waxaa soo tababaraa ama waxaa soo taageeraa ay daawanayaan kooxdeedana waxaa soo taageeraa ay leedahay aad baan wallahi ugu faraxsanahay marka waxa weeyaan de kulay waa wax dhiirigelin noo ah dhalinyarada kale anaga nala midka waxaan u sheegaynaa amaan u baraadinaa inay garoonkan Dareeriska soo qayb galaan si ay dadkan tababarayaashan wasaaradooyinka ay eegaan qiimeeyaan ninka qofka kubadda wacan la qaato dabcan anaga waxa taa qaar la qaatay wii jira kooxdeeda ka mid a marka insha allah aduu qof dadaalkiisa ku xidhantay
يسدك بدو عياروس بدو صبر يك بدو عن كل واحد بيرتر بدل ما تو دين بدنا فسح مية مرة بمتي دمر دل يرد واسك بلا عمل دين بلا عمل كاسو دل يرد يدك وين حتى أذاش ويش نقارن ضامن قرنك في ديمك وركا وقت يو بدن حقنا كقاطع مسك دا هذا إلا هبينك قرن ودك ويش نقارن عيارة ولا يمتى كبد عقد هاي أنت بدن دل يرد واحد كجمر مان استعمال كبل وذاها يا إنا كل عان فلان آن ونك سنين ومحمد حذيفي وركل أنت عفك الصومالية التلفزيون كسي بي اي مقالة دهر قيساء. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح معاك كش بصري واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا